inoo idmo innagoo maslaxaddeenna iyo danteenna ka hadlayna inuu idmo oo inoo aqbalo inaynu isu nimaadno. Waxaan aad u soo dhoweynayaa xafladda qiimaha leh intii soo agaasintay iyo intii soo ayidaba. Intaa haddaan ka gudbo shirka maanta aynu isugu nimi oo kalfadhigii furitaankii deegaanka, furitaan noqda mid aaya leh Allah inoo ka dhigo, mid sharaf leh Allah inoo ka dhigo, mid horumar leh Allah inoo ka dhigo, mid sharka laga xijaabo khayrkana Ilaahay u dabaalo Allah inoo ka yeelo isaga qaniya. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa xafladda tan aad naga casunteen iyadoo ay kalifayso in lagaga hadlo waxa maslaxaddu ku jirto oo danta ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wixii meesha ka muuqanayay ama aad ku hadasheen, laakiin anigu waxaan ogaaday baa jira, qofku markuu xilka doonayo iyo markuu qabto wuxuu geesisan yahay markuu wax doonayo. Marka uu wax doonayo, wax kasta oo baahidaadu tahay anaa qabanayuu leeyahay, waana iga wacdallah. Markuu qabto maxaa u diiday? Hadda dowladdu hoose waxay soo bandhigtay wixii gudbay ee waxa ay soo socdo ay rabto inay qabato nooma ay sheegin, si aanu berri u tirsanno oo eedooda iyo ammaantooda ayagu u helaani. Yeelkeeda Soomaalida waxay tiraahdaa xoolo rag farana ka tirsano, feerana ka xisaabsano, yaanaan dowlad hoose noqone. Waxa aanu leenahay ama aad leedihiin ama aanu idinka sugaynaa ama naga sugaysa annagayba noo tirsanta, turuntu raawal baanba hor socod. Aad iyo aad baad markaa u mahadsantihiin. Wixii tagay way tageen. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa waxa soo socda qofka aan ka talin waxa jooga kama taliyo. Waxqabadkaasi wixii wanaagsan oo ina soo maray Ilaah baynu uga xamdiyeynaa, wixii culays oo ina soo marayna isagaynu uga saburaynaa. Laakiin kalfadhiga maanta miro dhalkiisu waxa weeye kan maanta iyo kan dambe inta u dhaxaysa wixii madasha yimaada weeye baan anugu qabaa shaqada dambe in loo furay, dhowrtayntii shaqada dambe inuu tani tahay, khatinkeeduna uu yahay kalfadhiga dambe. Waxaan malaynayaa rag badan baa hadlay, dumar baa hadlay, kulli dadka badankiisu baahi jirtuu ka wada hadlay. Waa ku soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Laakiin waxaan qabi karaa oday baa waxa la yidhi hal lahaa hal, hal keliyuu lahaa. Hashi tolbu u geystayo waa u rintayo, hashaasuu xirgeeyo, hashaasuu wadaa. Maalintii dambe shilinta goysa, idinku reer magaal baa tihiin, shilin goynta ma taqaaniina goorta shaygu, hashu aad maqashaan shilintay goysay goortii, dhalmadeedu dhowdahay wey. Bela ku kacaysay buu yiri booyow, sanadka xaggee lagu dhalin doonaa? Sawirku wuxuu baxayaa geel badan inuu ninkaasi leeyahay, laakiin waxa uu hanti ka leeyahay hal wey. Kulli dadka waxa ku jirtay dhulka ama dalka ama magaalada dhexdeeda ama dibaddeeda hal la baneeyo.
wixii ka horeeyay waxaan qabi karaa inaan laga hadlin oo ahayd horta nabadgelyo oo aan dad badni soo qaadin. War maxaa horta nabaddu xaggee kaasa? Maxaa yaa qofka maanta xilka haysta ama xoolaha haysta hadduusan nabad haysan? Weelku guntu kaaskumaa? Wax kasta oo wanaagsan nabaddaa dhasha. Waxaan isleeyahay Soomaalida waxay tidhaahdaa odayga reer weyn iyo gabadha sancaaniyadaahi sida ay wax og yihiin uma sheegaanin. Waxa muhiimka ahi nabadgelyada wey, in nabadgelyadii la taabageliyo ay adeegto. Haddii aan nabadgelyo la helin dhulkeennu dhan, haddaynu dudumin iyo haddaynu beerano, yaa midna adeegi mayso. Kow hadlay iyo aamusaniba waa inuu mudnaanta siiyaa nabadgelyada. Waxaa nabadgelyada la yidhaah, haddaan nabadgelyo la helin waxba hagaagi mayaan. Haddaan midda dhulka ka hadlo oo intii ka hadashay anna ku raaco, shirki aan shirki ka xigay wixii lagaga hadlay ama aanu kaga hadalnay waa looga. Wax badan oo aanu maanta ku darayno ama aanu kii shalay ka bedelaynaana ma jiro. Dowladdu iyadaa waxay tiri waxbaanu qabanaynaa, dowladdu wixii lagu arki jiraan waxu qabanaynaa. Haddaa iyo waaba arkayo wasiirka oo xoogaha dib usii dhugayo oo leh war arrintaani dowladda hoose u taalla. Dowladda annagu hooyaday ninkii qababa adeerkay weeyuu yidhi dowladda aniga laba magacyima kale leh. Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu biyotooni yahayba aniga dowladdu waa ii dowlad. Xeerka ay leedahay baana marinaya, xeerka aan kuleeyahaana ka raba. Shaqada waa ogahay, way kala leeyihiin, laakiin say u kala leeyihiin ama isu xukumaaniin ayagu ha ugu dhabiltameen ama ha ugu qaybtameen ama ha isugu direen. Dhulka 1991 waa dowladnimadii Soomaaliya burburtay. Teeriya 1991 dhul la deganaay oo la bedelay iyo mid aan la deganayn oo la degay labaduba way jiraan. Ama magaalo gudaheed ha ahaato ama dibaddeed ha ahaato, inta nabadgelyo ugu mudan tahay horumar iyo caafimaad iyo ku xigaan, dowladdu kaalinta ay ku leedahay ama lagu leeyahay ayaa laga sugayaa, annaguna ku gacan siinaynaa haddii aan layn. Dhulka hadda la burburiyey markii dhinac laga eego dhul yar weeye, laakiin intee qof oo bilaa aadana ku noolaa wey. Markii inta dowladdu leedahay la burburiyo, intee tirsi ka noqonayaan weeye? Inteese bilaa aadan ku noolayd wey. Inta aynaa burburisaaniin waxa idin tusaaleeyey malaha wax nooga roon baad aragteen, annaguna dad roonaanshahooda diidaya ama horumarkooda diidaya maahin, xashaa lilah. Wixii aad mudnaydeen leedihiin oo abaar u leedihiin,
xilkan la idinku dhiibo shalay aad u dhaarateen waxaanu idinku siinaynaa waa gacan ee gardiid ma intaas haddaan ka gudbo oo haddana dhulka meel yar uga noqdo dhulku deegaan miyi iyo deegaan magaalo qof kasta oo sigiir ah oo yar qof kastoo caqliyay magaalada meeshu ka degan yahay ama hoygiisa ama dadku shisanayay waa yaqaanaa qof kastoo marka caqli leh deegaanka miyiga iyo deegaanka magaalada waa kala garanaya ma haddaaba dowladda aanu u xilsaaray aanu ka sugayno waqtiba waqtiga uu ka horeeyo waxqabadkiisa haddana halkii dhaanwadaan ku sii darsanaya deegaan miyi ninowna hanta hayska gelin deegaan miyi ninowna hanta hayska gelin deegaan miyi ninowna hanta hayska gelin ninkii hantidiisa geeya oo wax ku gaadha kolla aniga ii imaan maayo hadduu igu yimaadana garowsha iga heli maayo keligay haddaan ummadda ka haro oo awood wax ii qabata waayo oo afkayga la maqli waayo uurka weligay ka bixin maayo magaalo ninkii raba inta magaalo la dego meesha uu ka rabo iyo gobolku uu rabo iyo tuulada uu rabo ha dego xoolo dhaqata hadduu yahayna intaas kale oo xoolo dhaqatada lagu yaqaan ha dego taasna intaasaan ka leeyahay dowladda ama degmada maanta maalintii halakan ii xigtay waxba ka sheegi maayo maantana waxaanan meesha u imaan baan haddeer ka dareemaya hadallaan maqmaqlay waxaan u malaynayaa 72 qof baad wakiil ku tihiin oo deegaanka ku tihiin haddii aanan waxi lowsanayn haddii oday nin iska waayeeloobayna wax weligiis waa ilaawi jir 72 qof inta aa wakiilka u tihiin dal ahaan iyo dad ahaan qaymeeya ma inta kalaa moodaho idinkaa naf idinku jirtaa ma inta kalaa liidatoho idinkaa dadnimo leh ma inta kalaan cilmi lahayn oo idinkaa mutacallimiina inaad isweydiisaaniin ummadda intaas leeg maxay idiin idmatay maxaa idinka soo dhex saaray maxaad u dhaarateen waxa aan u dhaarateen saddex masalo midiba mid bay ka fiicanta midda idinku roon baa idinku liidata waa ehelnimo hadlayno waxaad shalo u dhaarateen innagu yaan nahay inta aad wakiilka u tihiin wey inta aad u dhaarateen intaa haddii laydinka waayo yaa ku xiga annaga 72-kiina markii laga reebo intayada kale maxaa u hooseeya idinka war waxaa la rabo innaga weeye innagoo isku duuban weeye waxaanu idiin diray oo u dhaarateen innagoo isku duuban
haddii la idinka waayo annaga weeyo idinku nagaba haro annagaa badan annagaa mudnaanta yeelan haddii aad dhaqamo iyo ugama dartaa la yiriyo haddii wax noo qaban weydaaniin noloshiina dad diidan ma ahayn marka weelku guntu kaas kuma gabadhu haanta haruubka iyo qoorta iyo ma tusho salkii ka soo bilowdaa ilaa axad waxa laydiin igmaday waxaad ka bixi ka dhaan waxaad ku dhaarateenna ka bixi ka dhaaniin oo rumayn ka dhaaniin markii aad isweydiisaaniin waxa aad leedihiin oo ku dhaarateen maxay kaas kumaysaa iyana inaad idinku midaysantihiin haddii aynaan idinku midaysnayn waxba ma miro dhalayso sababta ay ku tahay majaar qaybsan baa layii laban xoqasho laban xaarasho wixii laydiin igmaday haddii laydinka waayo rabbina idinog ragna idinog qofka bini aadanka ah soomaalida waxay tidhaahdaa ceebtu waa nimay ku taaliya nin lagu tiray qofku waxa uu yahay baa qabsada ee wuxuusan ahayn ma qabsado haddii aan eedaysana ahay wixii aan ku habanaana layga waayo umad nebi maxamed oo dhan hadday ee tirto islaamku waaka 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 la yira weligeed noqon mayo sababtay ku tahay waxba igu dhigeen waxaan leeyahay xilku ha idinka dhammaado oo ku gaara waqtigiin idinka oo xag rabbina ka badbaatan xag ragna xag danna ka eedla qofna ma ahan wax meel ka baxay oo aan dhimanayn qof aan dhimanayn ma jiro qof aan xil ka dhammaanayna ma jiro isha haddaan idin mariyo xasan iyo siiqa idinku weyno ayagaaba maanta idinku taaganoo garabaatiga iyo ku taagan magiciisiga halkaa marka waxa ka caddaanaysa jiritaan dambe iyo waxsiinoqo dambe nimankaa inay ku jirteen rag bawdada duufka marsaday oo madaxa lulay inayaan iska dhigay intiina kale dad ka sii dhalinyar oo rabaa inay waddanka ku sii noolaadaaniin markii ay wad ka baxsadaaniin baa tihiin haddee waxaa la yidhi qofku hadduu uurka dabana allaa og hadduu isha dabana aadanaha arkaali qofku marka waxa uu yahay baa ragna ugu xeerhaynaya rabbina ugu xaqaynaya maandhooyinow waqtigaannu idiin igmanay inta ka horaysa idinkuma soo soconee idinku wad haysu noqoninin oo haddee soomaalida waxay tidhaahdaa inanta iyo abeesadaba afkooda u meliga idinku marka wad haysu noqoninina oo aayihiina maanteena hadilininina kiina berina hadilininina waxaan rajaynayaa idinkulana ballamayaa maanta maalinta xigta
waxqabadkuna inuu ka sii fiican yahay, wadajirkuna ka sii fiican yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay waayeel waayaa la yiri waynagaan is yeeliyeelayn. Dadka haddeer meeshaan jooga, dadka labeentiisi weeye, ama mudanayaal ha la ahaado ama murwooyin ha la ahaado, ha lagu xisaabtamo qof waliba wixii Ilaahay uu ka tibay. Oo 120 markuu uurka habartii ku jiray baa qofka la xukumay waxa la kulmaya. Qof kasta risiqi Rabbi ugu talagalay sheegi mayaanin. Laakiin haddana bini aadan baynu nahay, aan ku xisaabtanno innagoo sharaf leh oo quruux leh inaynu waddankan ka tagno, joogi mayno. Bilaaqatina iyo barici iyo bakaylo tallaabsada midna lama arag baalay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qof waliba meesha uu ka joogo ha isu xilsaaro inuu yahay kii amniga qaabilsanaa. Dowladdu yay soran xilki waa laydinkara wareegay, dadkaygaan la ballamayaa inagu ballan. Macnaha dadkaygaan la ballamayaana inaan idin xoray mahaarkiinine, wacnaha xilka aad haysaaniin baan idinku xurmaynayaayo idiin daynayaa weeye dadkaygaad ka mid. Marka ha ogaado qof walibana ha ku xisaabtamo inuu yahay amniga kii hayay gacanta ku hayay, hadday gabarta iyo hadday weel tahay. Waxa wax biyo ay u badan tahay 99% waa ragga weyn. Gabdhuhu inay magaalada iyo iska dhexdhex maraaniin oo hadda la yiri warguriga joogo ay xoogaa soo jimicsadaan maahani, ragga waxa dhibta tirada badan wada waa ragga weeye. Haddana ninkaa wax soo biiyay gurigii gabadha buu u soo dheelmanaya. Marka sidaa la hadligeed gabdha yahow, waxa guriga imaanaya waa kaad u dhexdeen iyo kii aad dhasheen. Mar haddaad odaga ka adag tihiinna wiilkana ka adkidin. Anigu waxaan ogaaday baa jiraho amba aan iska bilaabe inaa rag maanta gacantiinu ku jira waxba waa qadacanahay waa dulmanahay ha oraninina. Marka gabar walba ragga inta ku imaanaysa ku feejignow siduu u noolaado. Oday reer waagii burburkii 2000 iyo maaqan waxay ahayd baa wuxuu yiri laba wiil baan lahaa reer koonfur koonfur xamar baan deganaabi. Marka wiil dagaalkii horoorabadii horaaba lagu dilay halmida ay haray, midkii baa wuxuu iga noqday buu yiri jirri, waxaana meesha ku haray aniga iyo habar. Markaas waxaan isleeyahay ninkaas waa 70 jir, 2000 bay ahayd waa garanaya. Wiilka baan waxaan dacay inaan caabiyo, waa caabiy waaye. Habarti baan dacay hiilbid, waxaa la yiri heerka jiilaal odaga iyo habarta ku diri, odaga iyo jiilaalka ku diriro, hadba kii habartu raacdaa raya. Anigii wiilkii iyo odagii haddaan labadayadii diriray, habartii wiilkii way raacday. Wiilkii saasuu igaga reeyey. Horoorad ka tag bay tiri ninku dhulkiisa cune, ma risiqiisa aad qabtaa, risiqaa la kaa qaadi. Naakada naakada lehelehele wacada lawaabaa xigtee. Ilaah wuxuu ogyahay habeenkii aan saal ahayn oo ku kala tagnay habeenkii ku saddexaa isagoo gaari gacan lagu sidoo la soo dilay la ii keenay baa naloo keenay yar aniga habartiyo aan wada hadlayn heshiisna naga dhaxayn oo meeshii farfadhina waa kaasa u talibu yiri inta ganjeelka ka baxay nabadgelyo. Markaasay waxay leedahay war xaggee iga tagaysa war xaggee iga hadde gabadha yahow oday ka adkiidine isaga wiilka ku sallada xaal iyo haajo waa allahay noo suubiyo muraadkeennana allaha sahlo masaa'ibtana allahayna ka heeraaro cirkana madar iyo muqfura allahayna siiyo madar iyo muqfura allahayna siiyo cirka madar dhowa allahayna ka siiyo midaan danab iyo daad iyo diilin lahayn allahayna ka siiyo midaynaan cagaarkiisa wax ku oodan calaskiisa wax ku mayraan allahayna ka siiyo muslimku meelu joogana maslaxad khayr qabta allaha dhexdhigo
shaqada iyo wanaagga la isugu yimina meesha khayrkeedu ku jirto. Allah aynoo idmo, Allah aynoo idmo, dowladda aynu xilka u dhiibanay ama aynoo haysana xaq waxay ugu leedahay loogu leeyahay meesha xaqaasi ku jira iyo wanaaggu. Allah idin tuso, sharcigana iska bilaaba. Gabdhaha yaryarka ah iyo odayaasha ha kula soo indhacadaynin, bal horta sharcigu dowladda ha soo qabto, axmed barre ha soo xukumo, wasiirku ha qaato. Yaa marka ilaah saasaan ka baryaynaa. Saaxiibul muraad ruux walba muraadkiisa, aan macsi iyo dhimus lahayn mukabil allah uga dhigo. Ilaah wixii nebi maxamed ku weydiistaan ku weydiisanay, ilaah wuxuu kaa magangalay baanu kaa magangalnay, ilaah nabad iyo naq baanu ku weydiisanay, ilaah caynaano barakalaanu ku weydiisanay, ilaah ceebaha iyaga astur, ilaah camalka iyaga suubi, cibaadada iyada ilaah tii geeri gaadhay ka dhig. Ilaah saasaanu kaa barinay. Ilaah annaga iyo muslimiinta maslaxad khayr qabtalna dhexdhig. Dhibta aana anagu leenahay ilaah muslimka kee nabadgeli, ilaah toodana naga nabadgeli. Wixii islaam ah ilaah bogooda burcadisu mari, farq istaara mooyaanana qalbi istaara ilaah naga ilaali. ilaah dowlad cadaalada hoo shaqaysa baanu ku weydiisanay, ilaah dadweyne cadaalada baanu ku weydiisanay.